haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hidaha iyo axmed faarax cali idaaja. waa barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af soomaaliga ee v o a da. dhegaystayaal, goor la joogo iyo meel lagu sugan yahayba, geedadu waa joogta oo malaka mowdku noolaha daqiiqadna kama qado. allah u naxariistay cabdulaahi qarshi, heesaagi weynaa ee soomaaliyeed, waa siduu sheegayo, nin waa dhintaa, ninna waa dhashaa, dharaar walba la isdhaafayaa. iyada oo sidaa loo og yahay ayaa haddana dhimashada loo dulqaadanay. kolba kii maalintaa lagu soo warramo ay xigtadiisu ugu murugootaayo tacsi ugu dhigtaa. taa ka sokowna waxay u badan tahay hadday jirto cid maanse taqaan oo qofkii dhintay ay xigaalo ama waday ay midun ahaayeen inay ka tiriso tixo tilmaamaya sida waxtarkiisii loo tabi doono iyo kalintii uu banneeyey dhexanta daran ee bulshada uga soo geli doonta. tixaha noocaasi waa caraacal, waxayna ka sii yihiin baroor ama baroor diiq sida soomaalida qaarkeed ay u tiraahdo. markiise la garab dhigo ujeedooyinka kale ee maansada, xaddiga ay kala leeyihiinna la dhudhumiyo, kuwa ugu tirada yar ayay baroortu ka mid tahay. waxaa laga hayaa gabayo fara ku tiris ah, raggii hore haddii la yidhaahdana waxaa calanka u sida raagowgaas oo soomaalidu ay jeer hore u aqoonsatay maansadeeda ninkii salka u dhigay inuu yahay. ujeeddadaas iyada ah laba gabay oo waaweyn ayuu raaga ku leeyahay. inta aanu warhayana waxaa allaha u wada naxariistay soo raaca cali jaamac haabiil, yuusuf ibraahim oo yuusuf dheere ku magac dheeraa, iyo xasan shiil oo isna gabay aweyti lagu naanaysi jiray. labadiisa gabay midkood wuxuu raaga tiriyey ugaas xuseen ugaas warfaa oo walaalkiis ahaa markuu geeriyooday. kan labaadna wuxuu ku saabsanaa haweenay u dhaxday oo si lama filaana uga geeriyootay, taasoo ah sheekada iyo tixda aan maanta idinku jalbeebin doono. taariikhdiisa raggii qeynay siday ku warrameen, raage ayaa cilmi xuseen oo abtigiis ahaa wuxuu ka doonay gabar uu dhalay oo caban la odhan jiray. waa la siiyey waana lagula xidhiray, xoolo aan badnayn oo yaradkii lagu heshiiyey ka mid ah ayuu bixiyey. dabadeedna iyada oo aan loo mehelin ayuu reerkoodii isaga laabtay. ha yeeshee alalaaskii arooska isaga oo weli u tabaabushaysanaya ayaa nin kale isla gabadhii soo doona. ninkaas oo axmed la odhan jiray waxaa dhalay garaad wiilwaal oo galbeedka dhulka soomaalida jeer ka ahaa taliye jiitaa ah oo cidi aysanmaya ku odhan jirin kuna odhan karin. goor galab ah ayuu axmed aqalladii cilmi xuseen wuxuu soo hortubay kontan haraadoo yarad ah, mid mid ka dhacdan ah aan lahayn. odaygiina waxa ugu wacnaaba muu odhan axmedow raaga ogaas ayaan caban kula xidhiday, nin kalena kula xidhidi maayo, ama wuu yidhiye wuu ku adkaysan waayey. si kastaba ha ahaatee, axmed wiil waal geelii waa laga guddoomay, gabadhiina waa loo dhisay isaga oo og inay raage u doonanayd. beri dambe isaga oo warbooga ah ayuu raaga soo dhigtay. isla habeenkii uu reer cilmi xuseen u soo hoydayba wixii dhacay wuu ogaaday, aad buuna uga carooday. ugu dambaystiina wada hadal dheer oo lagu daalay kadib ayuu odagii wuxuu raaga u soo jeediyey tala uu islahaa wuu ku raalli noqon doonaa. wuxuu ku yidhi, maandhow la ceebo wiye faadumo oo caban ka yar baan kuu dhisi, anigaana kugu xoolayn ee aan kuu duceeyey sidaa ku raalli noqo. taana raaga wuu ogolaaday. isaga iyo faadumana intay isguursadeen bay si aan la filayn isu jeclaadeen. muddo hadday wada joogeen ayay faaduma reer aabaheed u dhibaa doonatay. saa waxaa la soo siiyey awr goolal ah, rara wada mariiman, qumbayaal sixin ah, tabado oodkaca, iyo wax alla wixii cid ladani ay gabdhaheeda ku dhibaadin jirtay. oo keligeed lama soo dirina waxaa lagu soo daray adduunkaas reerkii ay ka timid rag la gaarsiiya. waxay dhabaha hayaanba goor ay casarliiqi tahay ayaa waxaa u muuqday berinkii ay reer raagi ku jireen. kolkaas baa nimankii gabadha lagu soo daray waxay ku tashadeen
سيدي بعد أي وذان قور برغاء الله أركو أفاف كرهير كإن يهبينك إساقا فرطان بري فوقنا أي عدة قلان هايش ترى ذات فاضو مغو يديدي وحي تيري شاقا أو إنتا إيشيرا لقما يعبو إنان عاوة هل كان كسيحلو دبدينا وإنو بري إنتا ينمكي كتيري أي أولا قاقدا شرقان ترهيركو حقي أي كسو يريسي محاطة كفاليسا iyada oo talaabada hoosta ka boobaysa ayay calaynteedii iska ka soo dhacday wax yar ka dib iyadoo garaaraha tuureysa ayaa libaax diya halseeni geedo ciqa kaga soo baxay oo hadiiba laba isla ka dhigay gaajadiina isaga reebay waagii baabriyay ragii dhibaato waday iyo raagi ayaa isu yimid hadiiba faadumo ayay isweydiiyeen annaga naga timide adinku ma aragteen iyo mayanama soo gaarin ayay isugu warameen dabadeed raadkeedi baa la qaaday masaguri baay abaar gibina kadibba rafa aan weli hilibkii ka qalalin iyo raqdeedii baa la istuul taagay raaga dhulka loo wareegay bari iyo galbeed baa isaga darmay habeenkaas iyo habeenadii xigayba il iyo baar isma uu saarin wuxuu isu qaatay boqortooyo dhowaan u soo gacan gashay nin laga tuuray oo guuldarada ku dhacday aan ka soo kaban doonin markaa buu tidiyey tix barooraho uu ku alaladay tix ka mid noqon karta maansada ay suugaanta soomaalidu ku faani karto ee midda adduunweynaha ay kula tartami karayso isaga oo ku bilaabaya hugunkii xalay ka yeeraayey ee dad badan ay dartiis ku hurda seegeen ayuu yidhi sida koorta yucuboo la suray korama buubaala shinni kaalof galay ama sidii koronkarku oomi ama koox arda ah oo qur-aan kaadibka u toostay ama beele kaynaanahoo kor u hayaamaya ama geelka reeb oo dhirgihii laga kaxaynaayo ama ceel karkaarada jabshay iyo webi karaar dhaafay ama habar kurkii keli ahaa lagaga kawsiiyey ama kaal dallay qaybsan iyo kuriga dhaali yaabis xale korola aygii ma ladin كامل غيره يبكو انت عمركو يلي ايو كو حتي يميلي سعو العلصو ونوغو شيقا يو قيلي ذا فاضمو وحي او كو اي يو وحي بضي وحو يلي كم بالكي ارداغي ميا ليقو كريي كم بسكي ميا ليقا قوبي كولي يبو حي وحي هرقي قوكو يي ميا ايو كرامو بي كوب أبارا ميال دحي ميا كورا إرم ياري كوب ميا انكشابي بيحي انكبايا روحينين مانتنا كتانتي ميا ليقا كراتوري كون إيكو كرتو دومر هدير ليسو ودا كينو كلنا وحان لهلين هوين فاضمو كلاي horantii 1988-nadii qarnigii 20-aad ayaa cilmi baare Ameerikaan oo dhaqanka Soomaalida danayn jiray iyo anigu gabaygan isla soo qaadanay milgadiisa suugaaneedna ka faaloona labada meelis u dambaysa ayaan isku dayay inaan u tarjumo markaas buu la yaabay wuxuu yidhi dira dire guwaaba iyo dagaal mooye ma moodayn maansadiina inay ku jiri karaan laba meelis oo sidaa u dabacsan dareenka qofkana taaban kara wuxuu u jeeday kun iyo kow kurtoo dumar haddii laysu wada keeno kolna waxaan la helayn haween faadum oo kale dhegaystayaal barnaamijka dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa haynoo jooga waa inoo toddobaadka soo socda iyo kun la mid ah hadduu eebaydmo أحمد فارح علي إذا جاء أيان ينسو جيدني برامج كاسي دغن كإي هدا هل كادو نغل سعطانا وواشنطن غلب ناكسن لغا استيال مركلة ميل كستواد نغم مغليسان وغلب نمو أربعة بيشا إبريل نايتهاي سغال سنة كلابا كون نافري طبان كاتا نوحد كسو دواتان برامج كاسي دغن كإي هدا هي أحمد فارح علي إذا جاء waa barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af soomaaliga ee v o e da
dhegaystayaal inkastoo geeridoodii kadib raage ugaas uu laba gabay ugu baroortay walaalkii ugaas xuseen iyo afadiisii faadumo cilmi haddana taa looma qaadan karo maansada baroordiiqdu labadaasun inay ku kooban tahay cid kalena aan lagu dari karin macnaheedu wuxuu yahay gabyaagu xubnaha qoyskiisa oo keliya uma baroorto waxaa jira dad kale oo markay geeriyoodaan uu aad uga tiiraanyoodo dabadeedna uu tixamaanso ugu ooyo wuxuu u baroortaa rag intay dagaal wada galeen ku leeday rag maankiisa meel sare kaga jiray mar walba oo uu xusuustana ay laabta u gubato malahaygana tusaalaha ugu wacani waa gabaygii sayid maxamed cabdilla xasan ee gudban ku magacownaa kaasoo uu tiriyey 1904 daraawiishta goobtii lagaga golroonaaday ee ciidankii gumaysiga ingiriiska iyo soomaalidii taabacsanayd ay gelin qura dooxada jidbaale boqolaalka kaga dileen gabaygaa oo dheer ujeedooyin badanna xambaarsan ayuu sayidku tudocyo dhowra ugu baroortay qaar ka mida dagaalyahanadii goobtaas lagaga makalay wuxuu garwaaqsanayaa isla markaana magac dhabayaa geesiyadii uu jidbaale ku waayey qaarkood sida xasan axmed mulac xasan gaaguf xayd aadan galeyd xilsiwaal maxamuud cashuur ou aadan seed iyo xaaji maxamuud dheri sidoo kale ma uu iloobin inuu si gaara ugu tacsiyeeyo uguna baroorto maantaas odayadii wiilashooda lagu dhugtamay ee goobtaa ku gablamay sida baynax aadan galeyd oo saddex barbaar oo uu dhalay diriltaas lagaga dilay iyo muuse jaamac maxamed muuse taagane oo isna afar wiil oo uu dhalay isla jidbaale uu gumaysigu dhagta dhiigga ugu daray wuxuu yidhi sayidku markaa raggii igu gadaanaa miyaa aakhiro u guuray goortaan garwaaqsaday miyaan gucashadii eeday geminkan xanuunsaday miyaan goro dalaalaadshay gelin haddii aan fooraray miyaan giirka kor u qaaday guhaad iyo calool xumo miyaan geetayoon diriray hadba gees miyaan dayay intaan gawnaxyada buuray gambaraarigiibay warmaha nagu garaaxeene eebba waa gumaadeen raggii gaanaha ahaaye eebba waxay gabawareen gaaguf iyo xayde xilsigii garaalaha lahaa gaarufkii dire e geydhaale ou aadan bay galowda taabteene eebba ugeesigii ina dhari ee ugu guduusheene guxushaaga baynaxa ilmadu waatan gabaxlayne goroska muuse taaganaa wadnuu ila gariiraaye eebba weysgamaamaa markuu gaarka soo maro waayadan dambe ee aadanaha ifka ku wada nooli uu isbartay isdhexgalkuna uu fududaaday wuxuu hal abuurku u baroortaa qof aan ku dal ahayn degaan aanay wadaagin weligii iyo waaqii qof aanay is arag markuu noolaasa uu ku jeclaa mabda ay wada rumaysnaayeenoo ka dhintay uu meelmarintiisa dhaaxba u halgami jiray dadka haddaba taariikhda dhow ee afrika wax ka ogi siday u warhayaan halyeeyadii xorriyadda qaaradda u soo dagaalamay waxaa ka mid ahaa patris lumumba oo koongo u dhashay wuxuu ahaa gobonimada dalkiisa ninkii u diriray beljimka oo gumaysan jirayna uga soo faramaroojiyey bishii juun 1906 ayay koongo xorowday waxay ka mid noqotay afrikadii faraha badnayd ee sannadkaa gubta noqotay lumumba ayaana ra-iisul wasaare ka noqday ha yeeshee xoogagii inay dadka gumaystaan u bartay koongo iyo barwaaqadeeda way ka sabri waayeen markaas bay abaabuleen kooxo gooni u goosata ah oo doonaya in gobolka katanga ee macdanta hodanka ku ah ay dalka intiisa kale ka gooyaan qorshahaas maangaabnimadu ku idishahay lumumba wuu iska soo taagay dabadeedna beljim iyo qaar ka mid a hay-adaha nabad sugidda reer galbeedka ayaa afgembiyey isaga oo aan weli saddex bilood xafiiska ku nagaan maxaa xigay gooni ugoosatadii reer katanga oo shisheeyuhu uu dabada ka riixayo ayaa 17-kii Janaayo 1901 xukun dil ah lumumba ku fulisay magaalada lumumbaashi ayay naftii ku weysiiyeen isaga oo 60 jir ah
halganka dalkiisa ka sokow Lumumba wuxuu ku talan jiray midnimada Afrika sidii ay ku rumoobi lahayd sidaas awgeed baa wixii lagu faray ay ummadihii qaaradu uga naxeen Soomaalida oo dareenkeeda siyaasadeed uu waagaas aad u fogaana waxay ugu horeysay dhacdadaas tiirayada lahayd dadyowgii ka dhiidhiyay ee sida weyn uga murugooday taana waxa u maraga Allah u wada naxariistay labadii saaxiib Cabdullaahi Qarshi iyo Xuseen oo Faarax heestii tacsida ahayd ee ay wada curiyeen heestii ay Lumumba ugu baroor diiqeen isla baryahaas waa heestii uu Cabdullaahi Qarshi ku luuqeeyey ee isagoo Soomaalida ka wakiila xanuunkii dilka halyeygooda uu reer Koongo kula qaybsaday waa heestii uu ku bilaabi jiray Lumumba ma noola mana dhimanay labada midna hau malaynina muuqii soo la waayey mooyaane inuu maqan yahay hamoodina dareenkii maalmahaas Afrika ka jiray iyo luuqda Cabdullaahi Qarshi markii la isku daro waxay ahayd tacsin weyn hees u qaranta inkastoo aanan hubin iyada oo afka Faransiiska loo rogay inay reer Koongo heleen iyo in kale meedisyadeedii kale waxaa ka mid ahaa madaxbu noo ahaa mudnaan jiray miyay kaalintiisii maran tahay dadku maqlay baa ka murugoodo maankii oo maskaxdaana wada rogan midiidin iyo magan ahaan mayne miyana la muquunin karayaa maangaabyada meel nagaga dhacay iyo ma moogin gudabta inagaga maqan madowgu giddi waa idinla meero Koongoy maanta waa midka qura madowga giddi waa idinla meero bartay Cabdullaahi Qarshi wuxuu ahaa fanaan kolba erayada uu ku heesayo rumaysna kala qoqobka Soomaalida fanaan aan la maqashin jirin silceeda aan adkaysi u lahaan jirin lana ilmeyn jiray Allah u naxariisto dhegeystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halka inoo joogo waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu eebaydmo hada yum hatsin hay ahmed farah ali dacha oo ino soo diyaar barnaamijkaasi isla markaana ino soo ciinay barnaamijki dhaqanka iyo dahalka kala socotana walaan tab Soomaaliga idaacada VOA haatan hargeysa magaalada wa barnaamijki dhaqanka iyo hidaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA da istiyaal gabyaagu kulka uu qof dhintay taxamuruga ugu baroranayo wuxuu taxawanaa geel lagu yaqiin wixii uu bulshooyinka ugu tooraa iyo guud ahaan tilmaamaha wanaagsan ee inuu lahaa lagu maleeynaayo kuwaas oo in loogu walbahaaro uu ku mutaystay hadiyad jeer tilmaamahaas iyaga ee ruuxa geeriyooday loogu baroortay waa inay ahaadaan kuwa dadka iyo deegaanka uu ka baxay ay qadariyaan oo kii lehna loogu bogo kii aan lahaynna lagu daraabo taasina waxaan ku tusaaleeyo waxa iga haboon gabayaalaha u naxariistay uu tiriyey gabyaagii soomaaliyeed ee la oran jiray Cali Jaamac Haabil wuxuu Cali ka mid ahaa magaalada Barbara iyo agagaarkeeda
soomaalidii degi jirtay hilaadana wuxuu noolaa intii u dhaxaysay bartamihii qarnigii 19aad iyo horraanta kii 20aad. Sannadihii ugu dambeeyey 1880-nadii wuxuu ku jiray xeebaha waqooyiga raggii gumaysigii Ingiriiska ku soo dhoweeyey, markii dambena joogitaankiisa taageersanaa sida laga garan karo tixaha naga soo gaaray qaarkood. Taas ayayna ahayd sababtii colaadda Manso ay muddaba uga dhex aroosnayd isaga iyo hogaamiyihii daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Tuducuyahal qabsi leh oo intooda badan shaqhsiga wadaadka uu aad ugu wareemay ayuu marba tirin jiray, kuwaasoo isaga qudhiisa caan ka dhigay maansayahanimadiisana soo banbixiyey. Yeelkeede gabayada Cali Jaamac laga hayo waxaa iila foolaadsan kan aan maanta idinku jalbeebin doono ee aan u haysto maansada Soomaalida ee baroordiiqda ku saabsan inuu meel sare kaga jiro. Waxaa la yidhi Cali oo suuqyadii hore ee barbaraad midkood fadhiya ayaa goor garaba waxaa la soo joogsaday niman uu garanayay, saantooduna ay ka soo jeeday dhulka xoolo daaqeenka ah ee magaalooyinka Sheekh iyo Burca u dhexeeya. Markaasoo kale waa tan ay Soomaalidu iswaraysatahay, waxay u sheegeen in adeerkiis xilsi cilmi goole inuu geeriyooday. Wuxuu ahaa war uu aad uga naxay oo haddiiba in eebba been ka dhigo uu ku ducaystay. Ha yeeshee, mar walba sidaad adigu rabto kuuma noqotee xilsi dhimay. Taana wuxuu Cali rumaystay nimankii socotada ahaa markii ay ugu celceliyeen iyaga qudhooduba inay goobjoog u ahaayeen kolkii budda loo dhaadhiciyey iyo kolkii lagaga yimid. Halkii uu fadhiyey ayuu Cali ka kici waayey, qoraxdiiba ugu dhacday, waa keligiis. Markii la dhaqaajin waayeyba laga kala tegey, wuu gorrosiyo madaxa ayuu foorinayaa, garka ayuu labada low ku hayaa. Goor dambe oo mugdigii uu magaaladii wada daboolay ayuu luga aan tabar lahayn hoygiisii ugu luuday. Dabadeedna gogoshii buu isku tuuray, wax yar kadibse wuu ka soo booday. Cashadii baa la soo hordhigay, suu waa iska fogeeyey, waa la qodqoday, jawaabse waahidin waayey. Sidaas buu waagii ugu bari. Barqadii kolka ay tahay ayaa waxa u yimid nin ay waday ahaayeeno markuu dareemay in wax si ka yihiin doocdooceeyey. Dabadeedna ka soo saaray xanuunkii uu la gubanayay iyo wixii ugu wacnaa. Ninkaas oo la oran jiray Faarax Bawdoole ayuu u deexday una sheegay gelinkii dambe ee xalay gabaygii uu xilsi ugu baroortay, kaasoo uu ka hormariyey arar culusoo haddiiba laga garan karo murugadii haysay iyo geerida loo soo sheegay walbahaarkii ay ku abuurtay. Isaga oo haaraamaya nimankii warka baas u soo sheegay ayuu ku bilaabayaa galgaladkii xalay iyo faaraxowga ma'la'aantayda gogoshaan ku jiifsaday hurdada goodkii igu yaacay gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayay dar gurgii ka yimid baa warbaas iila soo garaye gabla mooyin waxay sheegayeen guul dariya hooge geeridii xirsay ii wadeen gacal ha waayeene gabal baa u dumay reedihii galiga booc yiille abidkii rag waa go'i jire tanise waa gow e lixaro u wada gaar ahaa go'anaye mooyi. Meeriseedaas ay ilmadu da'ayso markuu ku arartay ayuu ku xijiyey tilmaamo wacan iyo ammaan qoto dheero uu xisu ku bantooqay ayna la ahayd inuu gaar u lahaa. Ammaan badan oo ruuxa nooli in lagu sheego uu jecel yahay, kii dhintaana uu rabi lahaa wixii ka dambeeyaa inay ku sheegaan. Waa geesinimo, waa xaajo aqoon, waa deeqsinimo, waa aqoonta fulaanka fardaha, waa dulqaadka sokeeyaha lagula xaaro, oo waa daafaca reerka. Waa lix tilmaamood oo gabyaagu uu xilsi cilmi uga samri la'yahay baroortaana ugu wacan, isaga oo haddaba ina baraaya geesinimadiisii, garyaqaanimadiisii, deeqdiisii iyo martida kolba u soo hoyata siduu ugu xilqabi jiray. Ayuu yidhi midi waa haddii laysgalo oo geel la kala qaado gurmad noqonayaa, iyo annagu guuto bixinaaba geelyaalihii fule markuu geela la furhoorayo rogacalkuu garaangelin ogaa. Gucan ayey mooyi
garaad kaatay xajada gurracan guurti kara maagtay haddii geedka laysugu yimaad golaha waayeelka nin waliba hadduu gees damco oo giijo madaxdiisa wax la wada gorfeeyaba haddii la isu geyn waayo gaagaabsaya iyo isagu gaafa hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocan iyo mooy gab hadday martidu soo tiraa goob uu nala joogo gudka lagu janeeyo hadduu goosan la caraabo garabsaa rag weeye hadduu gogosha soo daadso gasiinkii lasoo dhigay haddaad gal iyo daad moodo bakhayl baysgamiimee intuu gaarka ka qoslaayo godolku ku haasaawin jiray gocan iyo mooy meel kale oo gabayga ka mid a ayuu cali inagu barayaa fuullaan fardood maalinta la isugu faano siduu xirsicid walba uga foori jiray dulqaadkii uu xigaalada u lahaa magaciisi inta dheeraaday meel walba gaaray iyo maantii ay daafaca reerka joogto sidii isaga ay isugu hadlayn jireen wuxuu yidhi gugooda-ay aroosyada haddii gowda laga saaro shir gurmada haddii loo kaco iyo gob iyo reer aada gammaan naaxay heensaha haddii guudka laga saaro waa gelin isdaawade halkii garangar loo joogo gola igu bannaanaa walle garab la'aaneeda gunnaduu ka soo tooci jiray gocanaya mooy gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciid u leh gaadiid la dhaanshuu ahaa gibil madiidiiye gurad uu na wada saari jiray gocanaya mooy alla wuxuu golxaaluu ahaa gadafkii reeraay magaciisu waa gudubsanaa gaaliya islaane galbeed iyo baraa laga yiqiin goloska dheeraaye gaashaan biruu noo ahaa gocanaya mooy markuu baroortii dhammaystay ee arar iyo dulucba wixii uu odhan lahaa uu yidhi ayuu miyirsaday dib buu isu xisaabiyey wuxuu garwaaqsaday geeridu inay xaq tahay diin ahaan inuu muran ka keenaana ay gaf tahay markaas buu eebba weyne dembidhaaf weydiistay kana durraantay aakhira markii la tago inuu u kaso mar walba dhinaca uu ku sugan yahay nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee markaas buu tixdii ku soo gebagabeeyey adduunyada ta laga guurayo ee gebagabaa joogta ee laga galbaday meesha iyo geeridii maxamed anunbaa gubtahayoonayoo geesigii tabaye allahayow wax dhan baan gafeeye adigu hay goynin oo geesta nebigii imari maanta laysgurayo dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo joogo waa inuu toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebaydmo barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o a da dhegaystayaal wuxuu gabyaagu u baroortaa nin madax ahaayo bulsho weyntii uu ka baxay dhexdeeda magac iyo maamuus dheeri ah ku lahaa markaas oo kale wuxuu soo bambixiyaa dareenka guud ee ku soo kordhay dadka iyo deegaanka ay dhimashadu ka dhacday taana aan ku tusaaleeyo suldaan soomaaliyeed oo markuu geeriyooday ay maansayahanada qaarkood gabayo ugu baroorteen waxaan u jeedaa suldaan yuusuf cali oo keenadiid ku magac dheeraa jeefna ka talin jiray mudug iyo galguduud gobollada aynu hadda u naqaan ayna ku jirto qayb weyn oo ka mid ah xeebaha koonfureed ee badweynta hindiya waa ceelhuur iyo garacad deexda u dhexaysa inta si aanan soo gudbin tixihii markuu dhintay loogu baroor diiqay aan horta idiin dulmaro tabtii uu suldaanka ku dhuqday iyo saddanadaas kontonka sano dhisnayd guuldarradii ay ku soo gabagabowday waxaan joognaa hiraadda dhammaadkii 1860-nadii qarnigii 19aad
meeshu waa gobolka Bari ee baaxadda weyn leh. Waxaa ka taliya Boqor Cismaan Maxamuud oo guddoonka ugu dambeeya aan isaga iyo walaalihiis lagula murmin. Xarumaha fadhigiisu waa magaalooyinka Baargaal iyo Caluula. Yuusuf Cali isagu reer Boqor ma aha, kama safoga. Waa boqortiirse balsadda talada mar walba ka agdhow, dhagaha boqorkuna ay u furan yihiin. Waayadaas haddaba la isku wanaagsanaa, ayuu Yuusuf Cali wuxuu boqorka siiyey gabar uu dhalayo Aasha Keenadiid la oran jiray. Waxay gacala ku wada joogaanba muddo kadib ayay nimankii xididka iyo xigaalkaba ahaa isqabteen oo maxay isku qoonsadeen. War uma hayno marahayga cid u haysaana sooma dhowaan. Waxayse ila tahay maamulka dadku inuu ahaa waxa loo fili karo qardoofada inuu dhex dhigay. Awal horese hoos iyo afkuun bay ku ekayde, kol dambe ayay colaadoodii soo ifbaxday. Mar qura ayay Yuusuf Cali ka go'day intuu bisinka qabsado inuu boqorka afgembiyo, sidaana uu isagu talada kagala wareego. Sanjibaar buu isa sii taagay, Yemanna rag buu u dirsaday isaga oo sarab iyo saanadoona. Habeenkii dambe ayaa ciidan tiro yaroo isagu ammaanduura u ahaa waxay weerar hubaysan ku qaadeen qalcaddii uu boqorku Caluula ku lahaa ee uu wax ka maamuli jiray. Waxbase ugama naas cadaan. Inta laga hub iyo rag batay ayaa la jabiyey. Masaquusane weerar kale ayuu isku dayay, guulse kuma soo hoyn. Yuusuf Cali markay taladii reer Barigu usoo gacan geli weyday ayuu daraabay, wuu toloobay. Inta la heshiiyey boqorkii uu sodoga iyo adeerkaba u ahaa iskaraba joogine, wuxuu dhaar ku maray gegi isu dhow iyo meelo isu ogogaletoona in aanay weligood dambe ka soo wada toosin. Waxaa ka go'day inuu samaysto sadana u gaara. Markaas buu isaga oo dooni ku wataa rag iyo hub qarxa oo markaas aan dhulka Soomaalida laga aqoon, wuxuu sahansaday xeebaha badweynta Hindiya meelo ka mid ah. Ugu dambaystiina dabayaaqadii 1870-nadii qarnigii 19-aad ayuu xeebta Hobyood salka dhigay, halkaasoo markaa ka hor ahayd meel loogu soo arooro ceel ku yiilo Qoole la oran jiray. Odayadii arkay ee aanu aragnay siday sheegeen, Sudaan Yuusuf Cali nin garaad badan buu ahaa. Sidaa darteed baa sadanadaas oo uu cidla ka abuuray ay muddo gaabantaa bagal ku noqotay xoogagii markaa dunida ugu cadcadaana ayuu aqoonsadeen. Talyaaniga ayuu la saxiixday heshiis saaxiibtinimo oo Hobyo ka dhigay maxamiyad iyaga hoos timaada, heshiis la mid ah ku hore oo Boqor Cismaanna ay la saxiixdeen. Adduunse ma dhammi buu dhashaye, bilowga qarnigii 20-aad ayay suldaanka iyo sadanadiisii dhibaato la soo daristay. Waxaa xoog u socda daraawiishi dagaaladii ay gumaysiga kula jirtay, laakiinse iyaga iyo Keenadiid waa col, iyaga iyo Boqorna waa col, suldaanka iyo boqorkuna waa col. Waa 1903-dii waxaa aroosan olowlihii saddexaad ee Ingiriiska u abaabulay in daraawiishta lagu tirtiro. Markaas baa General Manning iyo waxaa is afgashaday Talyaaniga. Waxay ku heshiiyeen ciidan fara badan oo maraakiib lagu wado in xeebta Hobyood laga dejiyo, kolkaasna daraawiista naga lagaga dhigo. Suldaankii oo aan qorshahaas la ogeysiin ayay ciidankii soo rogeen. Markaas bay weydiisteen in Saad iyo Gaadiidba uu ciidankaas ku taakuleeyo, taasoo uu iska soo taagay. Waxaa laga wariyey inuu yidhi in Cabdilla Xasan annagu col aan ahaano uga sahiilin maayo nin iga shisheeya oo uu Ingiriiska ula jeeday. Taas ayaa lagu qoonsaday. Markab xeebta taagan oo loogu sheegay in dushiisa qadar sharaf lagu siin doono ayaa markuu soo koray la dhaqaaqay. Cadan oo Ingiriisku haystay ayuu dabin ku xiraa. Mar dambena waxaa loo wareejiyey Asmara oo dhowrgu uu Talyaaniga ugu qabiraa ilaa uu araggiisii ku waayey. Kastaba ha la soo maray Sudaan Keenadiid oo xabsiyadii gumaysiga aad ugu silcay caafimaadna liita, ayuu Talyaanigu Hobyo ku soo celiyey. Dabadeedna bishii Sebtembar 1911-kii ayuu halkaa ku geeriyooday isaga oo 74 jir ah. Curadkiisii Cali Yuusuf la oran jiray ayaa suldaan noqday. Dabadeed Janaayo 1920-kii waa tii la jabiyey daraawiish oo Soomaali loo soo adeegsaday. Shan sana kadibna wacadkii uu labadaba la dhigtay intuu ka baxay ayuu Talyaanigu ku duulay sadanadii Hobyood iyo boqortooyadii Bari iyaga oo weli col ah,
iyaga oo weli ku diriraya ayl iyo garacad annagaa leh iyo melihiidine annagaa leh. Waxaan maqli jiray oraah carbeed oo tiraahda maanta shalay u ekaa. Sida la wariyey, aad bay dadkii degaanku geedida suldaanka uga naxeen. Waxaase ugu daraa Yuusuf Ibraahin oo Yuusuf Dheeran loo yaqiin, kaasoo warkaas cadan ku maqlay dabadeedna ugu baroordiiqay tix aanaan wada helin inta naga soo gaadhaysa ay tiiraayo meelan tahay. Waxayba la noqotay in geerida suldaanka uu cirku la ilmaynaayo in qoraxda ifkii ka tegayoo arladu ay dartiis u mugdiyowday, in geedihii ubaxa lahaa ay u engegeen dunida oo idilna ay dam u tiri. Wuxuu yidhi, dadkaan aragnay aradkii hobyood amarka lay sheegay arbow keena diid adamihii iilka lagu awdiye araxdiyo haddaan oofta midig a kaleeyahay cirkaa ooyaya waa abkiyey sida agoomeede aroryadana shamiskaan iftimin oogta waa beriye ahladana dhirtiibaa engegan ubaxu saaraaya adduunyaduna amug bay u tiri umashadiisii. Kolna haddaanu ururkii shirka iyo geedkii imaanaynin halkii laysu uumay iyo hadduu aakhiro u hoyday samirka ha ilaawiina wixii tagay ma eegtaana buu. Xasan Shiil oo gabay aweyti loo yaqiin ayaa isna geeridaas dhab uga murugooday si uu haddaba murugadaas inoo dareensiiyo. Wuxuu baroortiisa ku soo gabagabeeyey halkii geerida keenadiid looga soo sheegay inay u dhaami lahayd in looga soo sheego ciyowba in adduunka la laabi doono beri ama beri dambana buunka qiyaame la afuufi doono. Wuxuu yidhi, warka xalay keliyaha iga qabtay in qaadan kari waayey oo sida waraabihii qabsaday qalayay jiirkayga oo dhididkii iga soo qac yidhi qooyay maradayda oo aan dafoorada qabsaday sida nin qaamaysan in qiyaamihii dhaco miya aniga lay qaatay. Dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa ha inoo joogo waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid a hadduu ebaydmo. Haatana khayrta awda nagala xirirtay waxaa isku soo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha waxaa soo jeedinay oo soo diyaariyey Axmed Faarax Cali Idaaja. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee V O A-da. Dhegeystayaal, sida laga yaabo intiidni ku taxnayd inaad weli xusuusan tihiin, barnaamijyadii dhaqanka ee dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey aan halkan idinka maqashiiyey waxay ku saabsanaayeen baroordiiqda iyo maansada Soomaalida. Tira ahaan waa ujeedooyinka maansada midda ugu yar. Inta aan ka warqabana gacan keliya faraheed ma dhamma. Iyada oo guud ahaan sidaasa ayaa haddana waxaa ugu sii yar gabayada ay maansayahanadu dumarka ugu baroordiiqeen. Inkastoo suugaamaha kale laga heli karo, haddana lama hayo gabyaa Soomaaliyeed oo hooyadii ama ayeydii u baroordiiqay ku walaashii u baroortayna haba sheegin. Inta ay maansada Soomaalidu tiro la'eg tahay, waxaa la hayaa oo keliya laba maansayahan oo haweenkii ay qabeenay markii ay geeriyoodeen gabayo ugu baroortay. Midi waa Raaga Ugaas iyo gabaygiisii aan silsiladan ku bilaabay, gabaygii kaafka uu ka qaadi jiray ee markuu libaaxu ka cunay ooridiisii Faadumo Cilmi Xuseen uu ugu baroortay. Ninka kale waa gabyaa dhowaan ishay oo la oran jiray Cabdi Maxamed ow Magan Cabdigalayaxna ku magac dheera. Dhaxalkii maanso ee gabyaagaas lagala haray ayaa waxaa ka mid a gabayo shiiqsi leh oo uu tiriye jeer ay ka dhimatay gabar markuu guursanayay ururintii yaradkeeda uu ku dhibtooday, gadaal iyo markuu camal bartayse uu dhab u jeclaaday. Isaga oo ismahadiyey Alla Ilaahay guur baa ku hagaagaya ku fara adayg, isaga oo isku bogaadinaya, isaga oo aan cudur ku ogeyno
markii ugu dambeysay ay ladnayd ayay tiya alle silaad cigaal u timid. Wuxuu ku warheray toddobaad ka hor in lagu soo booday, wax yar kadibna ay dhimatay. Markaas buu isula ekaaday boqor duubkii laga xayuubiyey, janna uu ku jiray nin laga budayey, nin cadowgiisii u jabayo in lagu wiirsadaa ay gartahay, nin aan nolol iyo naala dambe u laabnayn. Wax walbase waxaa uga xanuun badnaa isaga oo aan goobjoog u ahayn, xatuubkeedana aan dul taagnayn, in agagaarka laasaha higlood lagu aasay. Iyada oo garab dheera ayuu ka yara fogaaday reerihii uu martida u ahaa iyo golihii uu xalay ku baryey. Ilmo kolba soo dhaafaysa ayuu qarsanayaa, waana gartiisu wuxuu dhex joogaa bulsho nin raga oo ooyaaya liidnimo u taqaan. Dumarka mooye bulsho ay ilmadu laboodka ka xaaraan tahay. Si kastaba ha ahaatee, cabbaar kadib baa halkuu fadhiyey waxaa ku soo gaaray rag iyaguna warka maqlayo inay u tacsiyeeyaan ugu soo kacay. Markaasoo kale wixii la odhan jiray ayay ku yidhaahdeen, cabdiyow iska samir, sidaad meeshii loo badnaabay u kacday, beddel khayr qaba, allaha kaasiiyo iyo wax lamid ah. Mid ragga ku jiray oo midhaan laga madoobeeyey meeshaas oo kale erayada ku habboon ayaa ku yidhi, cabdow hadday qurux lahayd iyo hadday qiimi lahaydba sidaad dhimatay, dumarna iyada keliya ma ahoo, waa shan qaboo shan sii daaye, iska ilow. Hadalkaas cabdigalay axkama u jawaabin, nin aan maqlin ayuu iska dhigay, aad buuse u dhibsaday. Yeelkeeda raggii tacsida ugu yimid ma uu hoojin, halkii buu ugu mariyey gabay goola ka fuul ah, gabay baroordiiq ahoo afadii ka dhibatay uu ku ammaanayo ayna ka muuqato qof ahaan iyo qoys ahaanba geerideeda sida ay ugu naafan doonaan. Tabtii raaga intuu ku soo gabagabeeyo ayuu ku adkaysanayaa gar iyo mar inta xirata haddii meel lasoo wada tubo in aan laga helayn mid silaad u dhiganta amase u soo dhowaata. Wuxuu yidhi, dareenkii dhacay iyo hadalladii duhurka ii yeeray dubaaqooyinkoodaa wadnuhu ii dalooshanaya nimbase doonidii soo degtaa, yuu dabin u naaftaaya duuddii heglaa lagu ogaa duuyaddaydii, damag weeye reerkii baryahan dowladda ahaaye duddadan dhisaayay iyo ciddii dagalku weynaaday, waa kaa docdeedii bannaan dahab la moodii, qof dabeecad wacan bay ahayd dul iyo miisaane dayax bay iga dhacay maalintii duugta loo qoday ee dadkoo idil, duriyaddaanu nahay duudda nebi aadan haddii dooro lay dhaho intii dunida naag joogta, wallee inaan da'deed laga helayn dumarka maanta. Allah u naxariistee, siraad cigaal markay geeriyootay laba wiil bay gabyaaga u lahayd, laba midka weyni uu markaa dhulka ka kacay, kan kalena uu weli naaskeeda ku dheganaa. Waa rajoobeen, rajanimana kii ku soo koray baa garanay, waa marka ay dhallaanku silaca ka dhargaane ay ragaasaan. Mid kalgacal madaxa ugu salaaxda waa marka ay waayaan, odaygu waa marka hawshii aabbanimo uu tii hooyanimo ku dari waayo ee aayo ama dumar xigta ahi ay nolosha rajada ka arrimayaan, waa marka qaarka ay hooyadu u nooshahay loo bajiyo lagana sarraysiiyo, taasoo markay weynaadaan habdhaqankooda laga garan karo. Markuu haddaba dabin joogaba qaar ka mid ah tixihii uu gabyaagu siraad ugu baroran jiray ayay ka muuqataa geerida hooyadood ka sokow rajanimada carruurtu inay aad u gubaysay. Tixahaas midkood tuducyo aan ka soo galdooxay ayuu ku yidhi, gobonnimo nin raga xiluhu wawgada horreeyaana gudxur igu madoobaa, markaan waayay gabadhii xidhiyuhuna way go'an yihiin, guga kan maanta ahe gacan aan ka mayn baan ka jabay garabka meesha ahe geerida siraad iiga daran duniga doonkeeda, gurigoo madow iyo markuu gabanku ii muuqdo ama aan gamaastaan bartiyo gogoldhiggii waayo amaan soo garwaaqsado qoftaad geriga moodaysay, hadba waan gubtahan yoonayaa go'casho meel baas. Maalin kale sudcaal uu ku maqnaa isaga oo markaa ka soo laabtay ayuu arkay labada wiil kii yaraa oo dabnooleyska ag fadhiya, wax yar oo uu ku durko ayaa ka xigtay inuu ku basbeero, waa keligiis
بس إحباس ميران با أوغدي سي عردان كأحايد ودا قريي تورو دمر كي وكاقتاقي ماي حقابي قبتين وياوك مركاس بو هوستا كأوي وانت حقي سأودك ديجي بوغ إيا بيركا قشالي إساقا أو بوركي كويلي آن دان إيو دارات كراحين تحقابانو إساقا أو ولي حنبارسان أو قبان كأوغو تعسيين عيو هو يديسنا أوغو بروران عيو أيا وحا كميلاها سراد لما تيسورو بو قفتي سايقا هيدا مدي دبركا كوغو سوسي دي يا سيشا روقو داي سن عدا أسنا إبارها سببتا مانتا قفكستو ساشايا بود باسوغا يمان دوه هيا شاسو صورها أدون سباح بواه ميلي إنكستو سبان كان إنقا ساحل كنو ميري سيك سيك حق بلان باكو كوري سيلع أدون كاهي دبادي نسالة إبسلي إيا سداسة داراهي سيباي نقون أدو يدو حدان لينا ساهبيني إسكا سامر إلهي مربو سامي نو إليني لغي استيال برامسك لغن كي يهيدو مان تحالكا هينو توقو وانو تدبات كي سوء آدن يكون لاميدا حدو إبا إدمو barnaamijka dhaqanka iyo hidaha iyo qoraaga weyn Axmed Faarax Cali Idaaja ayuu kaasi ahaa.